waxaan oran lahaa ardaygow waxbarashadaada wax kuma xidhno kaliya inaad akhridid. Akhrisku waa qayb ka mid ah waxay ku xidhan tahay kow marka hore akhlaaqdaada, labana inay ku xidhan tahay inaad ilaahay ku xidhnaatid oo tala saaratid shayga siduu ilaahay yidhi fiidaa casamta fatawakkal cala allah. Maamulka dugsiyada Salaama ayaa kulan bogaadin u qabtay 20 arday ee ugu dhibcaha sareeyay dugsiyada kala duwan ee Salaama oo isugu jira dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare. Ardayda ugu dhibcaha sareeyay dugsiyada Salaama oo 20 dhanaa iyo waalidkood, maamulka dugsiyada Salaama iyo macallimiinta dugsigaasi qaar ka mid ah ayaa ka soo qayb galay kulanka uu dugsigu ku bogaadinayay ardaydaasi keensaday dhibcaha sare ee imtixaanka shahaadiga Soomaaliland oo maanta lagu dhawaaqay. Siciid Faarax Xuseen, maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, ayaa ugu horreyn bogaadiyay ardayda 20 ka dhan ee ugu dhibcaha sare ee dugsiyada Salaama. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadceliyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka qaranka oo run ahaantii muujiyey dadaal iyo runtii karti fara badan sidii natiijooyinka imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 runtii ay u soo bixi lahaayeen. Waxaanu jecelahay inaan u mahadcelinno una bogaadinno ardayda dugsiyada Salaama oo runtii waxa weeyaan kaalin mug iyo miisaan leh mar walba ka gala imtixaanaadka qaranka, muujiyana runtii waxa weeyaan dadaal. Waxaynu halkan haddii la yidhaahdo aynu waxa weeyaan jooga oo qayb ka ah dhammaan dugsiyada Salaama, haday tahay dugsiga wiilasha sare, dugsiga hablaha sare, iyo 4 dugsi hoose dhexe oo waxa weeyaan ardaydii kaalmaha ugu sareeyay imtixaanaadka ka galay, runtii aanu ku bogaadinayno kaalinta ay galeen iyo runtii halka ay soo gaadheen iyo dadaalka ay muujiyeen. Waxaanu iyagana runtii jecelahay inaanu halkan ka hambalyeyno waalidiinta oo runtii mar walba ardayda la garab taagan hiil iyo hooba tacab fara badanna geliyey. Waxaan leenahay runtii tacabkiinna muu khasaarin, midhihii aynu beeranayna maanta ayaynu runtii goosanaynaa waxa weeyaan natiijadoodii. Aad iyo aad baanu runtii ugu bogaadinaynaa waalidiinta iyo ardayda halkan fadhida oo ah 20 arday ee ugu sareeyay guud ahaan dugsiyada Salaama, gaar ahaan 10 arday ugu sareeyay dugsiyada sare iyo ardaydii ugu sareysay 10 arday ugu sareeyay dugsiyada hoose dhexe ee Salaama, 4 farac ama 4 qaybood ee runtii kala duwan. Ardayda runtii waxa weeyaan ka baxday ama ka aflaxday dugsiyada Salaama ama ka qalin bedelatay baan oran karnaa sanadkan qaybihiisa kala duwan, tiradoodu waxa ay dhan tahay 800. Qaar ka mid ah ardayda dhibcaha sare keensaday ee dhigtay qaybaha kala duwan ee dugsiyada Salaama iyo waalidiinteed oo goobta ka hadlay ayaa yidhi: "Aada xaskaale waalidiinteena ha ahaadaan kuwii inagu soo barbaariyay guryaha ama ahaadaan kuwii inagu soo barbaariyay iskuulkeena ee cilmigeena baray. Waxa kale waxaan kala u soo jeedinayaa talo ardayda iminka weli ama dugsi hoose ku jirta ama arday walba ama dugsi sare ilaa arday walba dee. Waxaan oran lahaa ardaygow waxbarashadaada wax kuma xidhno kaliya inaad akhridid. Akhrisku waa qayb ka mid ah waxay ku xidhan tahay kow marka hore akhlaaqdaada, labana inay ku xidhan tahay inaad ilaahay ku xidhnaatid oo tala saaratid shayga siduu ilaahay yidhi fiidaa casamta fatawakkal cala allah. Markaad akhriskaaga akhristid kuna tala saaratid inaad imtixaanka intaa keentid ilaahay tala saaro. Waxaa mahadis kale maamulkaygii iyo macallimiintaydii dadaalkii juhdiga igeliyey iyo waalidiinteydii sida hagar la-aanta igu soo hagarbaxay iyo joodi badan iyo geliyeen tacab badan iyo ardayda geliyeen. Annagu haddana waalidiintii nahay abaalmari badan iyo waxay nagu leeyihiin bogaadin ardayda iyadaa sida ay maskaxda u geliyeen ay ugu tabceen ay ugu dadaaleen macallimiinta iyo dugsiga Salaama. Marka aada ayaan ugu ducaynaynaa. Mar labaadkana maamulka iyo macallimiinta iskuulka Salaama ayaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Mar saddexaadkana ardayda ayaan leeyahay maasha allah maasha allah. Waxaynu u mahadcelinaynaa dugsiyada Salaama oo keenay midhaha. Haddii aynu caruurta guryaheena ku haysan lahayn dee maanta may ahaadeen kuwan aynu arkayno ee ummadda ka dhex muuqda may ahaadeen. Marka maamulka Salaama ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa oo keenay dadaalkan.
قيبه سكلا دوان هذا تهاي قيب تدوكسية ذا سرع يا هذا تهاي قيبها تدوكسية ذا حوصة لحبا أذي أدبانكم هذا علينا مرصد حاد كروحانو هم بليانين عدمان قود هام بأرضي ذا هذا يهين كوي سكان دريقة كبحي فانفور كان يقوي إيرتك كبحي لابدا كوحود بلابا قولي نودة بالدقين وكسوك اللي تشيذة دوكسية ذي سرع يا دوكسية ذي حوصة وافر دوكسي حوصة يو لابدا دوكسي سرع كسو تشيذة محمد فرح MMTV هرقيسة.